ila wareed lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dawladda hoose ee xamar ayaa idaacadda kulmiye magaalada muqdisho waxay xaqiijiyeen in ka badan 60 qof in shaqo joojin lagu sameeyay muddo ka yar bil dadkan oo isugu jira la taliyaal agaasimiyaal madax qaybeedyo iyo shaqaale caadi ah ayaa shaqada laga joojiyay qaarkood iyagoo shaqeynaya ayaa mushaarkii laga goostay halka qaar kalena 3 meelo 2 meel la sheegayo in lacagtoodii laga gooyay markii ay dacwoodeen ama ay wax weydiyeen cid ay qusaysana waxa loo sheegay in loo heesto eedan la xiriira inaysan ku aragti ahayn dawladda hoose siyaasadda ay wax ku maamuleysa amaba ay mucaarad ku taageersan yihiin sidaas oo kalena ay dacwada dhowr ka soo gaareen hay'ada qusaya waa hay'ada ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya xubna ka mid ah dadka shaqada laga joojiyo aan la hadalna waxay sheegeen in waxa ugu weyn ee dadka loo beegsanayo inay tahay qoraallo ee baraha bulshada internetka ay ka isticmaalaan soo dhigeen qaarkoodna waxaa lagu heystaa dadkii shaqaalaysiiyey inay mucaarad ku noqdeen dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana qof kasta intaan shaqada laga joojin ama mushaarka laga goonin ka hor la baarayaa cidda damiinta ka ah ee shaqada keentay ee nabadoonka iyo sidoo kale xildhibaanka dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee shaqada geeya amaba qaybaha kale siyaasadda ku jira haddii la ogaado inuu yahay mucaarad waxaa lagu sameynayaa mushaar joojin qaarkoodna shaqadii ayaa laga eryo albaabada ayaa loo diiday inay soo galaan qaar kalena mushaarkooda ayaa markii la qaybiyo 3 meelo 2 meel la sheegayaa in laga goostay dadaal badan oo ay sameeyeen iyo isku dayo oo ay damceen in maamulka gobolka Masuuliyiinta ugu sareysa kula kulmaan ayaa suurtagal weysay waxaysa sidaas oo kala qabaan walwal ah haddii ay la hadlaan warbaahintu in la baari doono ciqaabtan ka adagna ay wajihi karaan eedeynta ugu weyn xubnaha waxay u jeedinayaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska shaqada ee shaqaalaha ee dawladda hoose xiriir aan la sameyno xubnahaasi nooma aysan suurta gelin in aan helno si wax uga weydiino hase yeeshee waxaan wareystay qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyey waxaanan qarinay magaciisa sababa amni sidaas oo kale waxaan isbeddel ku sameynay codkiisa gobolka Banaadir waxaa ka socda tacaddi aad iyo aad u fara badan waxaa ka socda maaragtay baxsi aad u fara badan oo la xiriira dhanka maaragtay qofka fikirkiisa iyo meesha uu kasoo jeeda dhanka mucaaradka gobolka Banaadir maanta ayaa ugu dambeysay waxaa laga sheegay maaragtay laba qofood in maaragtay shaqadii laga ruqsaeyey sababo la xiriira maaragtay go-aan oo ay soo saareen maamulka sare ee gobolka arrintaasina waa arrin la xiriirta inta badan qofka waa lagu buriyo ma la dhahayo laakiin lacagaha iyo mushaaraadka ayaa laga goynayaa markii la gaaro waqtiga laakiin dadka qaarka aadka u cadcad oo ragga waaweyn oo aadka mucaaradka ah loo yaqaano fikirkooda oo ragga agaasimo ku-xigeenada iyo kuwaasoo kale ahada loogu yeeraayo marka loo yeeraa waxaa loo sheegaya marka in fikir ahaan inay kasoo horjeestaan sistamka jira sida daraaddeedna maaragtay tallaab laga qaadi doono ka dhacdana waxay ka dareemayaan marka biilka la gaaro mushaaraadka maaragtay loo soo diraayo marka arrintaas arrin aad iyo aad u jirta waayo waana dhibaato weyn oo gobolka ka socota muddo bil ka hor ahayna hawshaan bilaabatay ilaa hadda dad intee la'eg ayaa shaqada laga ceeriyey ama mushaaraadkoodii waayey oo ilaa hadda shaqadii jooga tirada guud waxa ay maraysaa 63 qofood dadkaas waxay isugu jiraan la taliyaal sarsare oo raggii hore maamulka dunida qabeenadii maamulka iyo maaliyadda la taliyaal u ahaan jiray waxay isugu jiraan madax qaybeedyo waxay isugu jiraan shaqaale kale oo maaragtay rayada oo meesha jooga oo gobolka Banaadir ka shaqeeya qaarkood dhowr iyo toban sano meesha ka shaqeynaya qaarkood toddoba sano ka shaqeynaya qaarkood maaragtay lix bil sideed bil ay ka shaqeynayeen marka dadka noocaasi ugu jiraan maamulka hadda gobolka jooga gudoomiye cumar finish ka hooseeya oo sida ragga caliyara iyo ninka la yiraahdo caana booro iyo ninka la yiraahdo maaragtay faarax cabdi diini raggiisan ayagoo keenin intaasoo dadka aysan ayagoo keenin oo meesha aysan keenin shaqada waa laga ceyrinayaa intooda badan waxaa laga yaabaa inay laga leexdo dadka aadka u caashaqsa systemkan maaragtay farmajisinka ah oo dhanka farmaajo iyo waxyaabahaas aad iyo aad ugu oranaya ama facebookyada wax wali wanaagsan kusoo qora ayaa aad maaragtay loo isha loogu hayaa macnaha laakiin inta kale waa la ceyrinayaa maaragtay waxaana laga jarayaa mushaaraadkii ayagoo kaararkooda wata oo maaragtay shaqaale u diiwaan gashan
ayaa system payment tii laga joojinaya inay maareeyaan lacagta mushaaraadka qaatan qarqood lacag qabyaha loo dirayaa si ay maareeyaan u soo dacwadaan qeyla dhaan iyo dacwo furan ka dhacay shaqada loogu wareeyay marka daandaashi aragay saada macnaa bisha aan la tijaabay laakiin waxa la sheegayaa in rabbiil lacagahaas ka loo dir diray xataa qaar kuna arag bisha kale la buli doono sidaas ayaa hadda maareeyaa jirta waana arrin aad u culus in loo dacwadaan ma la waayo qof kasta oo shaqeeya hadii aad tagto meelaha ama maareeyaa saxaafada tagto waxa laga yaabaa in lagu macnaha aad target noqoto cid ku dacwanaysan mal maadaama dadkan inta badan la ceyrinaya ay yihiin shaqadaha loo ceyrinayo xildhibaanadii meesha daniilku ahaa oo shaqada geeyey nabadoonkii meesha ugu qornaa iyo garanaysa dadkii kale oo maarata iskiyey sida guddoomiye ku-xigeenadii maamulka maaliyadda oo hadda kuwaa ka wareeyeyxawlaha shardikeena ayaa inta badan loo targetgaraynaya waxaa rabnaa inaan ogaano dadka la eriyey ama mushaaraadka laga goostay ma ayagaa mucaarad ah oo aragtidooda banaanka la yimid oo soo bandhiga oo sida hadday wax ku socdaan aragti ka bedelan ee muujiyey mise dadkii keenay ee damiinta ka ahaa ama xildhibaan ama oday dhaqan ayaa mucaarad noqday sabab la xiriirta ayaa loo beegsaday ilaa hadda ma la cadeey waa cadahay xuseen waa maasan tahay shaqada dadka laga buriyey oo ilaa hadda la beegsaday dad ayagu afkaartooda banaankaas oo dhigay ma aha laba qof waa la sheegay oo facebookada iyo waxyaabahaas ku qoraarto afkaartooda ay cad yihiin qaarkoodna maaragtay shaqada joogaan qaarkoodna maaragtay loo hanjabay laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dadkaani inta badan gobolka iska jooga marka horey cabsi meesha isaga joogeen ma jirto qof fikirkiisa iyo maaragtay taladiisa banaankaas oo dhigay oo asaga shaqsiyan mucaarad systemkan ku ah ma jiro kulli waa wada mucaarsi laga yaaba inay qalbiyada maaragtay ka nacigyahay systemka in waxaan jira laakiin iyagoo aysan soo bandhigi karin laakiin dad maanta mucaaradnimo ayaga shaqsiyan loo beegsanaya ma ahan laakiin dadkaani waa dad xildhibaankii meesha keenay oo nabadoonkii meesha keenay kulley systemka dowladda kasoo horjeesteen oo banaanka ay la taagayin mucaaradnimadoodi waaye marka faylashiisii markii la shaqaalaysiinayn loo shaqaalaysiinayay ayaa maarata dib loo baaraya waxaa loo tagaya nin la yihahdo muuse sheekh cali abdikar oo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha gobolka ah ninkaas markii loo tagaya marka waxaa la leeyahay waxaa la weydiinayaa maaragtay shaqalihii maaragtay soo bandhigaa la leeyahay maarata faylashoodii faylashoodii marka qofka marka la keenaya iskana yimaada isaga waxaa keena xildhibaana keena oo iskiyey oo damiin ka noqda nabadoonkiisana uu keena shaqadana qofka markaas fadhiyey oo shaqaalaysiiyey haddii dhanka guddoomiye ku-xigeenadii hore uu ka yimid iyo haddii guddoomiyihii hore gobolka uu ka yimid iyo haddii aad iyo aad ayay maarata ciidan ula xiriirta markii la ogaado in qofkan xildhibaankiisa uu mucarib yahay ama maaragtay nabadoonkiisi oo dadka dowladda kasoo horjeeday oo banaanka makarofan mari la taagan daba kale qofkaas marka mushaarkii ama laga jaraya ama wax aan markaas u qalinaynana qofkaas mushaar ahaan loogu diraya lacagtiisina waa la goynaya marka ama shaqada toos looga ceyrina marka intaasa lagu beegsanaya ma jiraa wadooyin ay dadkan cabashadooda iyo xuquuqda ka maqan ku gudbin karaan meel loo dacwoodo ama cid lala hadlo oo gobolka madaxa saraa ka tirsan ama meel kaleba oo loo dacwoon karo ma jirtaa ma jirto meel loo dacwo karo dadku aad bay u baqayaan dadku waxay aad u baqayaan maaragtay inay yimaadiin xafiisadii gobolka u maleymayo qof tegay marka laga reebo dad yaroo maaragtay ka caroodo shaqada dhanbool ka tegaynaad inta wax yaroo maaragta aan uqalmeyna la siiyey ama dadku maaragtay dacwoodeen laakiin waxaa jira dad laa ii sheegay inay afar qofood ahaayeen oo u tageen maaragtay imaam daahir imaam maxamed imaam cumar nabadoonka beelaha gulood ninkaas marka u tageenna waa dad shaqadii laga ceyriyey mucaaradnimo awer looga ceyriyey kabacdina waa lagu soo celiyo agaasimaha shaqada ee shaqaalaha muuse sheekh cali abdikar ayaa amar lagu siiyey dadkaas uu systemka ka saaray inuu ku celiyo taas bay jirta xogtaas laakiin irta kale wax ilaa hadda la xaliyey oo maaragtay dacwo ah ama meel ay u dacwadeen ma jirto guddoomiyaha gobolka banaadir markaa qabta xafiiskiisa waxaa ka sokeeya howlo aad u fara badan intaas oo waardiyada intaasoo barabadan intaasoo dadoo shaqsiyaadaha ka sokeeyay marka ma lagu ogolaanaya inaad u tagtid marka hore su-aala lagu weydiinaya qofka marka dadku aaday ugu dhibladanaya gaar ahaan shaqaalaha hoosoo kale aaday maaragtay cabasho ugu qabaan guddoomiye ku-xigeenadana habasheedi mar ayagu xafiisadi waayaan dambe waa iska xirteen qaarkood safar iska aadeen qaarkoodna maaragtay waxaa waa shaqooyinkooda iska wataan qaarkoodna ayaga markay u dacwoona waaba dadka laga yaaba inay sitanka wax ka ogaayeen sida caliyaro caliyo kale iyo guddoomiyaha maamulka maaliyadda gobolka banaadir ninka la yihahdo cabdiqaadir anambore dadka ugu badan ee dhibaatooyinka ka wada gobolka banaadir ee dadka mushaaraadkooda goynaya
waxayna marad ku saaxiibay in iska kaashadeen in ciidda laala ciddi ayaga ka soo horjeeda ama marad xildhibaanadooda in mucaaradka yihiin xildhibaanka marad socda laga ciiriyo saas ayay marad hawshaas